ogeysiis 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 muwaadin musaafir dhammaan wadayaasha gaadiidka iyo dadweynaha rakaabka ah ee gaadiidka wata ee soo booqdaan ba adeegsada madaarka caasimadda ee Kigali International Airport. Waxaa lagu wargelinayaa in madaarka caasimadda lagu rakibay qalabka hubinta kontaroolada oo casriya security checkpoint equipment, kaasoo haddii aan laga taxadirin dhibaato xoog leh u geysan kara gaadiidka. Sidaa darteed muwaadin, markaad madaarka soo geliso, taxadir dheeraad ah samee, isla markaasna raac tilmaamaha ciidanka nabadgelyada. Sidoo kale ha dhaqaajin gaadhiga ilaa ciidanka nabadgelyadu kuu ogolaadaan inaad dhaqaaqi karto si looga baaqsado burbur ku yimaada gaadiidka. Waad mahadsan tahay muwaadin musaafir.